عشرين إن تكتب أصلا مرعاريا لبدا يحمد المترية إن كنت في مشكلة وشوكة كاس كان أريد تأسيس يا بسم الله الرحمن الرحيم إن هرتا رمان سحافة دوانة السلامة يا إن أرنت هذه ويدي شيء مدبدا بين سوقيني إن يصدح ذا حسبي إن وحسلاف كرتان إن فنتي و طريق دائرة سومرتي سومالي لأن wada hadal in wax kasta lagu dhameysto walow ay sanadkan nagay raxmaatay oo dhaxgal iyo lagu sameeyay taarinta aanu maanta ka heshiinay in hadii ay qaateen xisbiyadii mucaaradka ahayd ee mucaaradka ahaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii waanaanu ka sugaynay muddo fara badanna waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah waynu ugu raagtay laakiin si deg deg ah imaka wixii ka qabyaha intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunba noo muhiima aadna waanu soo dhaweynaynaa oonanu ku hambalyeynaynaa xisbiyadu go-aanka ay qaateen waxaan u aragnaa in waa wax u yaala qaranka u yaala saamaqaybsigu sidaan horeba idinku sheegay saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan wuxuu qaranku ka tashadaabaanay noqonaysaa aad baan ugu rajaweyna doorashadii inay dhacdo waanay dhacaysaa gudoomiye dhawaan siyaasiyiinta gobolkooda kulan isugu yimaadeen magaalada boorama waxay ku sheegeen inaanay gobolkooda wax doorashada ka dhici doonin ilaa arrinta saamaqaybsiga go-aan laga gaaro xal waa laga gaadhaya qaranku wuu ka tashanayaa go-aan baanu kasoo saarayaa go-aanku qaranku kasoo saaraana soconaya si dhaqsa ah deg dega annagaa ka horeynayna xisbiyada mucaaridka soo xul